ويل بادية يا بقرات دي سدد بابا كومنت يكون مشغول اي او دا ويل بادية جعل ما قالي كار ما حاكو ديري بو قال كان شير قالي صاحب بابا دا قارسي لايك تري يا لقى حسد السودة واد دوني هدي اروا هاي دوت كنو دقم حكا ليه والله بالله دوت كنو عارك كنو حنا قد تتابع لنا قد تتابع قفنا قفتي واي كده معنا دي جعل مسباكر شو قرأي عارك اي محلا جعل مكو قلع عادي جعل بدا مكو قلع بي اي قلبا خف بالعادنا عاي صح مكواكا عادي بحاكو ليا بدا كوبتي كوارك والله waxa ugu leeyahay badnaay waxyaalo badna ugu leeyahay badna marka waxa ugu sii leeyahay wax soo koobi kar ma goor meemad qana adiga jiceelku galay kulaha baadiyaha soo joogay saxra lagu galay baadiya waxba jiclaada baa sheeg bo ay kale bilig soo gaarab jiceel ay meesha laga keenay ba ay kale waxa leeda barkii dadka dadka waxa la dadkan iyo ku dhigta dadaha soo waa baadi oo gabadhu ku duubay arostiin arkay fanti sax hadalkaas dhig loo ma dhigo hore loo socdaa fanti dadkan dadkii ku dhigeen aad u weyn marka هاستي وحاشكت إلى صوت يا رسكوي حتى قوي جيري دبكوري باي بخدي دبكوري باي كوي حنت بوفين جيري دبكوري باي بخدي هاي بس اسكي هوا لهلي هاي دوني دي بسر با كدع بس سيقات وابو in aad muuqaalkan iska daawato oo aad ka gudubto khalad waa waxa la rabaa muuqaalka marka ku soo gaaro in labaadaha soo dhaweeyso xaqiisa siiso kubad ka soo bixiso faraxdid ku faraxdid aad iska dhigaa marka dadka waxay dhayn quftaaba wa hada inshaallah aan ina aad waluudaki sax bismillaah wa aniga reetikto hadda aniga mahanay oo ma taqaana hadalkiina badan yahay aad uu ka mahallaha qofta aan waa jaalahay leegum mar arooskiira baadiyaad baa ku dhigna ka waa anaga level because waxa waaye meeshan ka imid dadka waa aad arooskeeda meeshan ka imid meela mudul sarir iyo jimbaar wa farci awooyasho iyo dhar hidiyo dhaqanka ee horta faadu boo dhii hore waxaa laga dhiibi jiray geel aroos hotel ma loo tumeen sariira loo gadaa aba jeebar sax mudula lagu aroosay sax hadda gabdhii waxay leeyahay hotel ha leegay wiil baadii baa ay aroosa hotel hebel ha leegay intaas ha leegi dhiyo faraadiid ha leekeedo barka maxaa kaleeda horto nolosha isfaan fahmaysa sax marka anaga meeshan ka nimid mi iloobin safiyaad hotel kan anaga naga go'da baadiya lag baadiya ku yeesana jim bar taksha aroos aanan laga cabaa ma dhicin wiil baadi ii marax ana aroos aanan laga cabaayo hilib oo tac lagu cunay maxa fiican war la aanan meesh ku soo yaacni oo soo yaac barka asxaabta duha bisha malab ku lagu galaayna sheeka kala waayo balaga ma sheekeen karo buu wiil baadi dad badan oo cadawgaada jiro maxaa ka halayso wallaahi aan wax kama halayn dadaha aw wax shukaan sirays buku arki jirbiya ma arki jir ma ila kala tan qaadena waasna al hawa wal gu gambar ka geeraarada sa isku tii wallaahi isku fiicanaa geeraarada al geeraar oo u tuur oo heesa umar soomaa ha حكي دمك باته قفبان كل سيمو مكيرو أدوك انتان كنو لهاي بغرد دي دواتنا هاي لا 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 حان كل هاي لمانو انتا ايني كبادان واكا قوا هاي انا بحا اوط لقش واكا قوا والله انا ورتو واحد انت مسو كوي كرما باهم هادي هاد انت كايش الشيقة حرير تلدا وديو ايه افتينكي حمر بلا هاي حكي قرح ذاته ميه حبيه عيد كالي معاو كحقيري كرتا كشيغن حبيبي كحقيري كرتا كشيغن ايه خرب جوك تورت ضدور اك سواي خرح جوك توا واحد اك بضل ويل بدي عم بركة خد بجوك توي قطع غيرا مايا قرح ده اسمع قصة مالي جوكو علي قمت تلقوصة قرا كل من تيجي قرا حيث تنبكز هذه فيها النوع هذه بركة دتكي قربات جوكي ايا جميل دقا كجرة دتكي قرح جوكا ودك جو ايا استريس هستا هذه ايه دد عايا واكودة في سات بركة بلو بحايو
ugu dambeer maxaa leedahay maxaa idin dhaa maalinka arooska leenoo soo hambalyeen in kala caadiyeenno wada bil ihsaan intaas leenno afaaraha baadiyan anaka war idinku soo siinayno geelaa luu saaraa aadi aad geel dag soo dhacay geel waa u dheeriya gorayaalay saaraa goray geelka tuurtaanka qabsaday maama gorayaalay saaraa geel waa u dheertaa aba ubaasatay dur durbeedii ayaa nagala socotay waa saaxiibkiin catooshana labaadaa ugu shido wiil baadiyo qoftiisa dad badan ay dhahay catoosho labaadaas codkooda waa keel hal mar intaa barnaamij ka bixin codkii maalintii mana xasuusi kartay shukaasi kooban labadiina tusaalo idinkoo is shukaasada soo jeed camala ina ku jeclaa waa ogtay la'aantaada wax dhan ma cuni karo wallaahi billahi talaa haddii la dhaho ma taqaanaa horta markii badarka cunaa xitaa adaa kaa dhex arka adiga dhaafe quruxdeeda waa anina habeenka markii jiifto asxaabta waa aragteen wiil baadiyo labaadtiisa siday u sheekaysanaan muuqaalkan waxaa kaa rabaa inaan la garay sheer garay saaxiibadaada gaarsiiso waa saaxiibkeena catooshana kaamir baa durduraa nagala socoteen halka malyan beejka waxyaraa ka dhiman goor dhow 1 million hadduu xiro wiil baadiyo labaadtiisa wanaa loo qala wax fiican arabnaa anaka balka waxaa idin leeda muuqaalkan oo meel dheer u gaaro oo fudo badan iscaawa 900 dhac ku siiyay maxaa jeclaanayd inoo loo siiyo dayladaada diyaaro iscaawa hadda ku dhacdaa bal asxaabey aan 900 dhac taa jeebka soo kac joogto waxay leeyahay kuma soo dhaha aad diyaar balka mini ku xiraa u dhiman 900 dhacna u siiyo hore aaba u baasatid millionaire program waa barnaamij gabo oo guuleysa ah kaasoo aad uga qayb qaadan kartid hab online ah iska diiwaangeli suuqa weyn ee B4U online badagso applicationka B4U kana mid noqo macaamiisha millionaire program sidaad ugu guuleysatid hadiyooyin kala duwan oo qaali ah sida $100,000 maraykanka 300 gram oo dahab ah gaari rasaalad iyo mobile hasugi maalin kale sidaad uga qayb noqotid millionaire program ku biir oo hadda fur albaabka mustaqbal ifaya oo hodan ah